magaalada Baran ee gobolka Sanaagna waxaa lagu qabtay xaflad hiddiya dhaqan ah oo heer sare ah, taasi oo ay soo abaabuleen haweenka degmada Baran ku dhaqan. Munaasabadda oo ka dhacday hotelka Sanaag ee magaalada Baran waxaa ujeedadeedu ay ahayd in si weyn loogu soo dhaweeyo wasiiradda arrimaha haweenka iyo qoyska ee Puntland iyo weliba ku-xigeenkeeda oo maalmahan socdaalku jooga Baran. Warbixintan waxaa nooga soo diray Baran wariye Siciid Cabdillaahi Tiij. حفلات سودوان اه ايه هدية داغن حفلات دان او لغو سودوان ايه مها قويسكا بوتلان ايه وسيرت كوحيانكا ايه وفتي بلالان ايه هقامن ايه حفلات دان ايه واح اوقبته هوين وينها ديگ مدى بلان حفلات دان ايه واحي كدعدي هوتيل كسناك فاقاريه سهولة حفلات دان او سيهر سراع اللوسو اقاسمي او ايه كسو قايو قلين لماان او رادا هوينك ايه ديگ مدى كون سودوان حفلات دي سيلاي اللحظي wasiiradda ayaa dhammaan socdaalada ku soo martay gobollada Puntland iyadoo muddo kooban magacoonayd. Taasina waxay ku tusinaysaa sida ay u rabto inay waxqabad dhab ah ugu sameyso haweenweynaha Puntland. Siciid Cabdillaahi Tiij, Telefishinka Caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baran.